warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay howlgal ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen nawaaxiga deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo sida la sheegay qasaare lagu gaarsiiyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa laga sameeyay abeerta Shariifka oo ku taala deegaan lagu magacaabo Nurgarre oo qiyaas ahaan 8 kilometir dhanka waqooyi uga beegan deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abayaan ka soo baxay taliska nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 40 ka mid ah Al-Shabaab oo ay ku jireen hoggaamiyeyaal iyo ajaanib isla markaana lagu dhaawacay atira inta ka badan. Qoraal ka soo baxay hay'adda nabad sugidda ayaa lagu xusay ku dhawaad 15 ka mid ah dadkii lagu qaarajiyay howlgalkan oo dhacay labadii bishan ay ahaayeen ajaanib. Hay'adda nabad sugidda ayaa shaacisay in howlgalka uu ahaa mid lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya gobolka Shabeellaha Hoose. Labadii bishan ayaa sidoo kale waxaa dagaal qasaare kala duwan geysta uu ka dhacay duuleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo xusid mudan in taliska ciidanka xooga ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerareen deegaan lagu magacaabo Cali Qabowe oo qiyaas ahaan 30 kilometir dhanka Koonfureed uga beegan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka xooga dalka General Odowa Yusuf Raage ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayeen deegaanka Cali Qabowe, sidaasna ay howlgal u qaadeen kuna dileen 60 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalka lagu qabtay hubkii ay wateen Al-Shabaab iyo laba gaari, sidoo kalena la burburiyay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Howlgalkan gaarka ahaa oo ciidamada dawladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen duuleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii la soo dhaafay oo hakad ku yimid howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday Koonfurta iyo bartamaha dalka. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolasha shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolasha shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami